محكمه جوبل كبنادر ايام ما انت افرست دغيسي دعوه الله هيستو سراكيل كتيرسن وزاره الماليه يا بنكي دخه غارهنا حفيسدا كهولن غرونك دياردهدان عدي مغالده مقدشو سراكيشان او غاري 3 روح ايا فدغه مانتو او فدغي افراد المحكمه waxa su'aalo lagu weydiinayay eedaysanayaasha oo ka koobnaa ilaa 3 ruux waxaana ay kala hayeen Cabdiqaadir Socdaal, Maxamed Cabdullaahi iyo Abuukar Maxamed Cali kuwaas oo ay su'aalaha weydiinayeen qareennada difaaca eedaysanayaasha iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ahna garsooraha dacwada Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Daban kale yimidee maxkamaddu sheeg waxa santa hay ay kale maadeen سدح أفر صوت كيف كان معنا أفر صوت أي كان معنا أفر تاس وسوهيين فمل كنجا وفمل حول بقطاع أو أنا جب عن يعني حول ده مسوي بربع شيء مجال ده فمل كين وحول كلية هاي جيل يبادي هذا حريه مجال من شكوية له أو عن سولس ayaan ka ganacsanaa fadhilkaana uga masuul ah sortiyo kulad kaaswa waxa lagu eedeynayaa in uu jiray heshiis adiga iyo sargaalka Abuukar iyo Sabir iyo group dan ma sheegi kitiradora idinka dhaxeeyay oo lacagta dawladda ay ku dhaceysay heshiiskaas goormad ku biirtay wallahi waa mujizayn jiray kamida qof oo maaragtay meel ku cusub kala marka moodta ay qof ato meel ku isugu yahay his habka loo kala galay waa hab iska arag marka mucjisooyin ku jira iska bataay waa la yaabaa aniga naftirkayga marka leedahay ragga ii sheegayaa u dhamaa marka laga reebo Abuukar waan la shaqeynaa marka laga reebo dadka kale ma baqaanin natus ama iyadoo kala socoto durejiso 17 wax xisaabtaana lagu deemiyo 6800 baa lagu darayaa yaa ma sheegada waxaad tidhi waxa way 34264 maxaa kale ku jira marka aad degdegay raali noqo waxa ay raali noqo aha sax weey ku deemi waxa ku jira 1018 ayaa ku jirta oo ka soo wareegtay EFC gaiga ka soo wareegtay ana EFC aan qabtay marka ana lambarkayga hormud ayaa ku xiran koontada EFC markan qabto oo aan qabto EFC gaas wax sameeynaa overflow mu sameeynaa marka lacagtan 1100ka 1012ka laftigeedu waa dakhli dawladeed waa cashuur waxa weeye oo custom laga qabtay weeye oo EFC lagu bixiyay marka taadano ha sidoo adoo ma qasna jiyaata ama maamulaata lacagta EFC ga lagu dira bixita gudoomiye horta maalintan waa maalin jimcaha waxaan jamcamiya jamcawi hay hada taariikh dib u fiir intaasi kadib ayaa waxaa lagu dagalay difaaca qareenada ee sanyaasha waxana lagu bilaabay abukaate daahir arab oo u doodayay eedaysanay Abuukar Maxamed Cali waxana uu soo bandhigay dukumentiyo iyo sidoo kale warqado la xiriira cadeymaha uu ku difaacayo eedaha loo soo jeediyay dokumenti gaas muukilkiiga sababaha loo xiriiri karin sababtu waxa waaye saxiixiisu ma saarno koow asaa maxkamadda horta ka sheegay arrinta labaad waxa waaye farta ku qoran tiisi ma ah arrinta saddexaad waxa waaye shaabada saaran mid uu ku shaqeynayo ma aha shaabada uu ku shaqeynayo maxkamaduna waa haysataa annaguna waa soo gudbin doonaa hadii ilaahay iraado gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Daban oo ah garsooraha dacwada ayaa soo gabagabeeyay waxana uu sheegay fadhiga xiga inay soo muddeyn doonto maxkamadda gobolka Banaadir fadhiga soo socda waxaa ku soo talageli doona labada eedaysan inay doodooda difaacooda ay galaan ay ku soo talageli doonaan maxkamadda ayaa soo muddeyn doonta Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho